February 2017 afar sano ka hor inta farmaajo uusan madaxweyne noqon waxa Soomaaliya ay guushii ugu horeysay uguna dambeysay ka gaartay galka dacwada badda cadaadiska Kenya maanta ku haysa dawladda hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay farmaajo mid la mid ah ayuu ku haysay dawladdii Xasan Sheekh balse waxa kala duwan qaabka uu wajahayn Xasan Sheekh waxa uu kaga dabaashay siyaasad qorsheysan oo diblomaasiyadda ay sal u ahayd farmaajo waxa uu ku wajahay siyaasad qalqalsan oo dhowr jihe leh taasna waxa ka marqaati kacaya taariikhda kiiskan maxkamadda yaalla waxa uu la kulmay laba madaxweyne oo xilka isku wareejiyey laba sano oo Xasan Sheekh ah iyo afar sano oo farmaajo ah laba sano xaaladda sidan bay ahayd ta ayaa maanta waxa ay ka bilaabatay xarunta maxkamadda caalamiga ee Heeg ee dalka Holland xukunta inay qaado dacwada muranka ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya taasaan daba taagnaanayna ilaa haddana waan soo daba taagnaanayna ilaa idinkiis waan ku guuleysanaynaa dadka soo xaro inaan u cadeeyo waan ku guuleysanaynaa afarta sano ee farmaajo uu madaxweynaha ahaa saddex goor ayay Kenya hor joogsatay socodka dacwada kumuraasayaha wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo laba bilood ah dib u dhigtay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa markii labaad dib u dhigtay dhageysiga dacwada markii la dib loo dhigay dhageysiga maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda Agosto 2014 ayaa ahayd markii ugu horeysay oo ay Soomaaliya maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda geysay dacwad 2014kii ka hor waxaa jiray sheegasho Kenya ay sal uga dhigtay heshiis afgarad ah oo dhex maray dawladdii ku meel gaarka ahayd 2009kii kamadda ICJ kiis kasta ma aqbasho Soomaaliya marxaladda ugu adag oo ay wajahaysay ayaa ahayd in dacwada laga aqbalo cadeymaha farsamo iyo kuwa qaanuun ee qareenada Soomaaliya soo bandhigeen marka la eego rajada Soomaaliya inay guuleysato oo sareysay darteed Kenya waxay awooddeeda isugu geysay in maxkamadda ICJ ka hor istaagto qaadida dacwadan balse isku dayada Kenya oo idil waxa ay ka socon waayeen dhanka Soomaaliya oo diyaar garow xoogan ka muuqday waxaana Soomaaliya dacwadan ay u xulatay qareenno iyo khubaro caalami ah oo isugu jira Soomaali, Mareykan, Faransiis iyo Ingiriis. Kenya waxay Soomaaliya saartay cadaadis diblomaasiyadeed iyadoo isticmaalaysa awoodda ay ku dhex leedahay Midowga Afrika iyo dunida balse siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Xasan Sheekh oo ku salaysnayd inaanay dibadda cadow ku yeelan waxa la yiraahdo zero enemy outside ayaa abaabushay in Muqdisho uu ku qabsoomo shirkii golaha wasiirada IGAD waxaana uu qabsoomay January 2015 shirkan ayaa lagu go'aamiyay in madaxda dowladaha IGAD kulan midkan ka weyn ku yeeshaan isla Muqdisho Kenya cadaadiska ma aysan joojin wuxuu u gaaray heer fiisaha iyo socodka dadka Soomaaliyeed ku dhibto dowladda Soomaaliya ayaa falkaas uga jawaabtay joojinta qaadka mirooga ee Soomaaliya yimaada hayeeshee ma gaarin heer safaaradaha la kala qaato September 2016 shir madaxeedkii IGAD ka qabsoomay Muqdisho waxaa ka soo qayb galay Uhuru Kenyatta oo xal u raadinaya ganacsiga qaadka iyo dacwada badda oo uu cambaareen xoog leh kala kulmayay mucaaradka Kenya magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay muddo ka badan 40 sano marti gelisay shir madaxeedka dalalka ku jira urur goboleedka IGAD waxaana xusid mudan iyagoo ay joogaan Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo wasiirka arrimaha dibadda ee bariga Cabdisalaan Hadliye in Uhuru uu soo dhaweeyey Cali Axmed Jaamac Jangeli oo ahaa wasiirka gaadiidka iyo howlaha guud saddex sano kadib Maaj 2019 ayaa madaxweyne farmaajo cabasho ka ah Kenya waxa uu tagay Addis Ababa waxaana halkaas ka soo kaxeeyey Abiy Axmed oo erge ka ah Soomaaliya farmaajo iyo Abiy ayaa ka kacitamay Addis Ababa diyaaradda gaarka ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa madaxweynaha Soomaaliya lagu geeyay Nairobi kulankan warar hordhac ah oo ka soo baxay kuwaas oo ay qoreen jariiradaha ka soo baxa Kenya iyo warbaahinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiisku meel gaar ah la gaaray kaas oo sal looga dhigay Jubaland in madaxweyne farmaajo gacanta loo geliyo isagana uu dacwada ula noqdo ama uu aqbalo in dib loo dhigo saddex goor oo dacwada badda dib loo dhigay Soomaaliya kama aysan hor imaan maxkamaddana wax cadaadis ah ma aysan saarin balse ugu dambeyn farmaajo oo ka quustay Kenya inay gacanta u geliso Jubaland ayaa diiradda dib u saaray dacwada isagoo doonaya inuu isticmaalo ololaha doorashada waxaana fashilka dacwada badda uu sabab uga dhigay in isaga loogu yeero madaxweynihii hore madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhamaaday sharci kuma fadhiyo haddaan xilka ka degana qadiyadaas waa u taaganahay haddaan xilka sii hayana qadiyadaas waa u taaganahay biyaha Soomaaliya annaga iska leh